الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سلام كبعض شركان وحلوغها اللي يأمنك عاسمد عد كستاء أمنك عاسمد وحود ما يسنوا على غواني عد كستاء وخلخل قلين يسأمنك عاسمد تلاوة على غاضية وفونا عده وها أرور دين هاد كفيرسو المهاجة كاتكو المهاجة كاتكو المهاجة انت وحصو على ينقره يخصو على لنا ترادي ورك ما هي اللقاية يلمي انا كدبات ترادي اللقاية يلمي دور جيران نودقني لكن ورار بضان وحكا بدلن بغار كيسان كوي هولا taab markaan amniga caasimada uga hadlo waxaan ka hadlayaa qodobo kale oo yaryar iyo amarro kale oo yaryar oo maanta laga bilaabo ciidamada booliiska oo dhan waxaan ku amrayaa 12:00 haday gaarto ama 5 saac oo habeenimo wax bajaaj oo socon karta ma jiro bajaaj macnaheedu saqajaamad weey saqajaamad waa wax xun weeye wax xunoo meel walba gelayo aan joogsanayno dhururururu maanta oo dhan le oo amni xumada iyo mukhaadaraadka iyo wax walba iyo cansha xumada wax walba bajaaj baa aabow ah waxaan oran karaa umulkhabaay hooyada xumaanta loo oran karaa hooyada xumaanta bajaaj bajaaj 5 saac gaarta 5 saac iyo 5 daqiiqo hadday gaarto bajaajta waa laga wareegaya hadeerba maqab 5 saac waana butland wey butland wey maaha garo waa xaasimada kaliya 5 saac iyo 5 daqiiqo hadday gaarto bajaajtaas jawaabee helays ciidanka wuxuu ku amraya bajaajyada baa gaadi la'aan baa haysaba gaadi la'aan kow bajaajtaa ka bilaabaysaan bajaaj 5 saac iyo 5 daqiiqo socota hadda aragtaan la wareega hore kaga shaqaysta waayo waxay ka shaqaynaysaa waa amni darro amni darro weeye waxaan amrayaa sidoo kale taxi aan lahayn ama calaamadii taxigu kor ugu dheganayn ama calaamad dheer oo dhinacyada kaga dhegan aan ku samayn oo taxi iyo nambarkii aysan ku qorayn oo dhinaca taxi iyo nambarkii ayan ku qorayn waa la qabanayaa waa la qabanayaa waxaana la ganaaxayaa lacag badan lacag badan baa la ganaaxay isagana yaa baya taxigu shataa maaha taxi baa inuu ku qortaa 4 beri gudahood taxi kasta waa inuu ku qortaa magaca oo taxiga la garanayo sida tagaa sida heesi heegar ay ku qoran tahay kuwa ay salaama ku qoran tahay kuwa ay sidaas oo kale waa inay ugu qoran tahay calaamad taxi oo la garanayo oo la arkayo halkaa looga dhig waxaa tilaabo laga qaadayaa oo la xereynayaa oo aan ma raba la sii daynayn baabuur taari kalaana baabuur taari kalaana meeshii lagu arko weeye ciidanka amnigu meel kasta ha joog gobolku doona ha joog baabuur taari kalaana isagana ganaax culus baa lagu dhufanaya 4 beri bay ku samaysanayaan tagaasida 4 beri wixii ka dambeeya waa lala wareegay baabuur taxi aan lahayn calaamad waayo taxigii taarikadu iska furayaa luuq buu gelayaa furashadu hadduu rabo ka qayb gelayaa amni xumadu ka qayb gelayaa ansha xumadu ka qayb gelayaa lana garan mayo waa taxigaasi baabuur aan taariko lahayn oo ku socon kara magaalooyin kale ma jiro kantaroolada ayroboorada dhammaan waxaan ku amrayaa baabuur aan taariko lahayn ma geli karo ma imaan karo
madaxda dawladda iyo ciidamada waxaan ka codsanayaa baabuurtooda inay taariko u samaystaan, baabuurtooda inay taariko u samaystaan, xaajiyadaha in taariko loo sameeyo, waayo xaajiyad baa halka martay, xabad bay riday, xaajiyadu maxay ahay? Xaajiyad cad bay ahay, ma soconayso. Cid kasta oo dawladda ah oo madaxda ah ha u sameeyo. Waxaa jira xabadaha ugu badan staff baa rida hadda, wasiiraa jira, madaxdaa jirta, xabadahooda habeenkii staafkooda xabadaha iska rido. Arrintaa qoraalna waa ka keenaynaa xabad magaalada ama magaalooyinka laga ridi karaa ma jirto. Amnigana haddaan laga wada shaqayn oo madaxdu u hoggaansamin oo istaafyadu u hoggaansamin sharciga ma socon karayo. Hadda saraakiisha iyo dawladda baa ugu badan baabuurta taarikala-aanta iyo baabuurta beersalka. Waxaan codsanayaa arrintaa in la joojiyo, in la joojiyo baabuurtan in taarika lagu dhigso. Dhammaan baabuurta in taarika lagu dhegsado. Baabuurta hadhow qofna yuu dhihin maxaa baabuurkayga loo qabta, aniga waa la garanayay, waa la garanayay ma baabuurkaaga darawal baa wata, hadduu kaa tagana wuxuu rabu samaynaya maba ogid, adu maba ogid. Amni xumada ugu badanna waxaa sameeya baabuur ninkii madaxda ah uu ka haray oo ama gurigii la geeyey ama meel kaloo shira uu galay. Arrintaa waxaan leeyahay ha loo hoggaansanaado si waxinoo ku hagaagaan. Haddaan laysla shaqayn, cid waliba shaqayn, dadweynuhu shaqayn, haddee wax badan bayna ka baasamaya. Amniga barka si aynu u hagaajino cid waliba inay shaqaysaan codsanayaa, cid walba booskeeda inay ka qaadataan codsanayaa, ciidamaduna inay dadweynaha si fiican ula dhaqmaan. Saamaleylka, dadka saamaleylka iyo makhaayadaha saamaleylka tuugada kusoo gabato, makhaayadaha saamaleylka ma la ogola 12-ka iyo barka ugu dambaysa makhaayad saamaleyl. Shatigana waa lagala wareegayaa, waxaan ka wadbuqa magaalada waa joogaa hadda, ciidamada dawladda hoose waa joogaan, ciidamada booliisku waa joogaan, cidda joogtana waa la soo xirayaa. Shatigana waa lagala wareegayaa, waayo tuug oo dhan wuxuu yimaadaa saamaleyl. Kristo dhan goortu soo gaajoodo, khamre soo cabdo, saamaleylku imaanaya. Dadka saamaleylka baa soo haray. Saacunbaaya la yidhaahda, saacunbaaya, saacunbaaya qofkii la qabto ganaax weeye. Hadda wiilkaaga, wiilkaygu halkan joogo darbi buu wiilan la fadhiyey, saacunbaaya lix saac weeye, lix saac iyo hal daqiiqa hadday gaarto ganaax weeye. Lix saac iyo hal daqiiqo qof aan macquul ahayn shaqo ku jirin, shaqooyin hawl nabadgelyo ku jirin, oo soconaya wiil baa soconaya, muxuu soconaya? Tore inuu furto, wax furto uu soconaya lix saac deega. Waa arday baa lagu leeyahay, arday ma arday baa lix saac soo jeedi kara oo luuq geli kara oo luuq ku jiri kara maya. Lix saac saacunbaaya weeye qofkii lasoo qabta dhowra, ha u imaan, ha u imaan, $100 hore usoo qaado. Mar labaad haddii lagu qabtana waa 200, mar saddexaad haddii lagu qabtana waa 300, waa iska kordhaysaa. Haa, ilaa dayn maaye saasay u soconaysaa. Kun markaduu jeelka loo gudbinayaa lacagta waagu bixiye noqonaysa. Marka saamaleylkuna sidaa wey, makhaayadaha saamaleylka, makhaayadanka waxaan farayaa makhaayadaha saamaleylka shan saac iyo bar hadday gaarto, shatigana waa lagala wareegaya, meeshana waa la xiray, qafil baa lagu dhufan, dib dambena loo furi maayo. Warka intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaana rajaynayaa awaamiirta inay furto, in loo hoggaansamo, in loo hoggaansamo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. awaamiir badan baad duntilaan ahaan iyo gobol ahaan ba soo saartaa. Awaamiirtani maxay ka duwanaanaysaa awaamiirta hore? Waxay ka duwanaanaysaa, idinka arki doona waxay ka duwanaanayso jeefka laga dareemayaa, jeefka dad baan ganacsado oo
xerada u furay suuq jireena oo dunida caanka ah ee suuq meheradahaasi ameerika ka shaqeeyay marka dhici suuqa ganacsiga sabareenka ashegisa saamaynta uu ku yeelanayo xagga kale ma laga eeg saamaleyl tuugleyn weeye horana waa u sheegay saamaleyl haddaa maqashi tuugleyn weeye tuugu wax ka gataaba tuugana wax laga gadanaba laga gataa ma rabno ma rabno tuugi wax laga gato marka saamaleyl tuugleyn tuugleynna waa la qabanaya waxa ciidanku shaqeynaya ma waa tuugleyn arrintan caqabadu ku yeelan kartaa dadka safarka oo magaalada Soomaaliya habeenkii kuma yeelan karto qofkii safara waa safar sagaaru saaray jiradka iyo tuulooyinka iyo meherada wax laga cunaa meel walba waxa magaalada dadka safarka wax kama cunaa markii loo soo noqdo bersoolka ka hadashay in badan wax lagu celiyay bersoolka waa madarada ka qayb qaadataa inta badanna mas-uulada markii laga reebo gobolka iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka in badan dad baa ugu xiran oo maaragtay taliyaasha ka qayb qaatay marka idinkii maadaama aad iska bilaabi weydeen bersoolkana fiiqa dadka shacabka soo fiiqayaan dadka waa loo ogol yahay taliyaasha waa loo ogol yahay dad loo ogol yahay baa jira laakiin waxaa la diidayaa dad badan oo macquul oo hadda aan dhib loo arag bersoolkoodana waa jira laakiin bersoolka ciyaal suuqa la diidaya iyo ka tuugleynkaa la diidaya ha bersoolkaasaa la diidayaa dad badan oo macquul ama muxtarimiina ama culimaa ama odayaala ama ganacsataa oo la bersoolkoodu uusan dhib lahayn waa jira laakiin kan tuugleylka iyo ciyaal suuqnimo baa la diidaya ogolaanshahana wasaaradda amniga laga qaata.